degmada Burco ee gobolka Togdheer ayaa maanta waxaa lagu qabtay munaasabad lagu soo bandhigayay buug la magac baxay Afka Hooyo Waa Hodan. Warbixin umuurtaasi ku saabsan waxaa degmada Burco ka soo diray wariyaheena Maxamuud Jaasto. calow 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 cabdilaahi yowa calaa cale mayranowa calow cirda xoorayowa calow cusub laacayowa calow meel laga caraabay caruurii laga xambaartay allowaadan carari waayin allowaadan ciil u hoganin halkaaga lagaama seexdo hashaada lagaama maaro dhallaanka lagaama waayo dhadhaab culus laguma saaro. Afka Soomaaligu waa mid ku dhisan maanso, maahmaah, murti iyo suugaan. Suugaantuna waa qaybta ugu hodansan afka Soomaaliga, waana sida magaceedaba ku tusan suugada iyo iidaanka afka. Haddaba munaasibadan waxay mid il yartu isqabata, isla markaasuna isku arkeen bulshada haldoorkeeda. Dhallinyaro aqoon yahaniin wax garad u qaalib waano siyaasiyiin iyo bulshada qaybaheeda kala duwan ayaa habeenkii xalay ka qabsoontay hoolka Hotel Dere ee magaalada Burco. Munaasibadan oo haymisi heer suraaha loo soo agaasimay ayaa waxaa lagu soo bandhigayay deganada magabaxay Afka Hooyo Waa Hodan oo uu qalinka u qaatay qoraa Maxamed Baashi Xaaji Xasan. Waxaana munaasibada soo qabanqaabiyay naadiga akhriska iyo qoraalka ee halkra oo ka mid a ururada hoggaanka u haya gobolka Togdheer. Waxaan iyana kaanin mugla ka qaatay shirkadaha daabacaadda Asal Jetyogol iyo shirkadda caanaha ee Holland. Ugu horreyntiina waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha naadiga Halkraan Musafe Magaalo iyo Farax Dayax Weerar oo faahfaahin dheeraada fagaaraha kaga bixisay, si farshaxamaysanna uga warantay taariikhda qoraaga iyo muhiimadda iyo murtida uu xambaarsan yahay buugani. Caawa, waxaan joognaa munaasibad weyn, munaasabad ka mid a munaasabadihii naadiga akhriska iyo qoraalka ee halkaraan aad uga baranteen. Bandhig buug ayaynu joognaa madasheed, bandhigyadu kala duwan oo kale bug weyn oo kale miisaan culusa waxaynu fadhinaa mid ka mid a bandhigyada ugu waaweynaa, ugu qiimaha badnaa, ee ugu dareenka iyo taabashada badnaa, ugu saamaynta badnaa. Xog kooban baa laydinka siin doonaa buugga, laakiin buugga miisaankiisa iyo bucdiisa buuggaad ugu geli doontaa. Maxamed Baashi Xaaji Xasan waa qoraaga saddexda buug ee kala halka haleen guriwaa haween iyo kartida haweenkaas oo ka sheekeynaya isaguna buug aad u muhiima oo garansiinaya dadka haweenku qiimaha ay leeyihiin. Buugga waxaa lagu daabacay London sanadku markuu ahaa 2006 halaatabaya oo isaguna ah taariikheedkii iyo gabayadii Xaaji Maxamed Aadan Afqaloon oo isagana lagu daabacay geesta kalena waxaa iyana hadalka iska daba qaatay Cabdi Goodabe, guddoomiyaha shirkadda Tiraso Maxamuud Xaaji Ibraahim Maxamuud, guddoomiyaha dhallinyarada xisbiga Kulmiyaha Bokor Carabi Leeye, mas-uul ka socday shirkadda daabacaadda ee Asal Jiif Caaqil Aadan Axmed, iyo mas-uuliyiin tiro badan oo dhammaantood qoraaga uga mahadceliyey dheganahan dhaxalka u noqon doona dhallinyarada Soomaaliyeed ee u dhalan dhoolay dhulka shisheeye kuna dhawaaqa yeerayada qalaad. Maxamed Baashi Xaaji Xasan oo nin reerkiisa waa shaqsi ku dayasho mudan, runtii waa shaqsi qoray hanti ummadeed ayuu beridiisii. Muhiimadda uu leeyahay afka iyo dalkaba hooyada lagu lamaanayo, sababta lagu lamaanayo waa afka hooyaad maqlaysa iyo dalka hooyo. Su-aal aad iyo u baahan in laga jawaabo, maxaa afka hooyo loogu lamaanaysiiyey dalkana hooyo loogu lamaansiiyey? Muhiimadda ay leeyihiin baa ayaa taas. Waxaa kaloo laga fahmaa ababshaha koowaad, macalinka koowaad, baruhu inuu hooyada yahay. Maxamed aad baan ugu hadlay, maxamed wuxuu idiin mudan yahay wax weyn, inta wax idiin kaydisa, inta wax idiin qorta, bogaagta haddeen la qorin ishbuhu wax ma kaydiyaan, barbaartu maxay u hadlay? Qoraaga Maxamed Baashi Xaaji Xasan, runtii aad baan buuggan qiimaha badan, Afka Hooyo Waa Hodan waa buug runtii qiimo badan xambaarsan, oo runtii afkeenii wallaahi waxaan xasuustay caawa waa xasuusataano marka caruurnimada yaraantii miyi baan joogi jiray. Caruurnimada dadka waxaa looga caruurta waxaa looga sheekeyn jiray marka adhiga lasoo xareeyo sheekooyin yaryar, sheeka iyo sheekadii oday biiqayo allahuma sal cala sheekadii ku saabsanayd, sheekadii geeljiro dhugufoo halka ku jirta anigu islaa aad akhridid waana soo xifdiini. Maxamed Baashi Xaaji Xasan oo qoray Afka Hooyo
aanu ATC adaa ATC labaan aanu keeno magaalada Boqo ee gobolka Sokka ee shaqada aan asal ee magaalada ay xarunteedu ku tahay gobolka Sokka ee waa fiican maadaama ay waxaanu ku soo nahay ee Boqo waxaan leeyahay aan gobolka Boqo ugu horeysa ee sidaa la sheegay anigu waa insaneey laakiin si waan ahay tusse ee bacdiisa ku koray ee magaciisa koobay sheega waxa la yiri aragtidiisa badeeda iyo wadiisa badeeda soo baxda dhuuxinta buugga iyo dhegaysi wanaagsan kadib gabagabadii iyo gunaanadkii munaasabadda ayaa waxaa dhiganihiisa su'aalo dhowr ah laga weydiiyey qoraa maxamed baashe xaaji xasan kuwaasoo ay ka mid ahaayeen bay dadka gabayada ee halku dhiga noqda isagoo sheegay inay kaba magwan yihiin maamaha soomaaliyeed waxaana ku jawaabay sida tan kulley waa suurtagal in siyaabo badan loo macneeyaa laakiin dugsi male qabyaaladii waxay dumisa mooyaane rag cadaaladu waayaa sidii cawsha kalaya afku wuxuu la xoog yahay magliga xawda kaashra mugii weel ma dhaafee allow muuska yaan jibini rag waxaan ku maamulay aqaan ama ku maamuusi mase inaanu nahay oo tulima meerta noo tahay masalaha ninkii aan ii dhigay uma muraad yeesho ninkii aniga iga maarmi kara midig ma saaraayo lix halkaad ku joogtaan dagaal laabta ka ogaada gabayada erey maxay tahay baytulqasiidiyada gabayada ka soo jeeda waxa ay u dhaqmayaan oo loo cuskanayaa sidii maahmaahda oo kale halkii maahmaahdu goodkii maahmaahda ayuu fariisanayaa aniga aragtidayda dugsi male qabyaalada waxay tumisay mooyaane ama afku wuxuu la xoog yahay magliga xawda kaashra halku dhiga hal hayska iyo hal qabsigu wuu ka sokeeyaa oo dhinaca hadalka ayuu soo xigaayo matalan iska hadlow ina igari jigjiga meydkeeda hasideeto kuwaas baa halku dhigiyo hal haysyo iyo hal qabsiyo noqonayo waxay u dhexeeyaan labadii badood ee gabayga iyo hadalka caadiga ah laakiin dugsi male qabyaaladii waxay dumisa mooyaane isku soo wada duubo haddii la damco inuu mad lagu duulo afkeeda ayaa laga dilaa dhiganahana waxa uu noqon doonaa difaac adag oo aan dushiisa la soo mari doonin waa maxamuud maxamed taajir maxamuud jeesto afrika cable tv magaalada Boqo